iyadoo ay xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed ay ka jirto deegaanada gobolka Togdheera isla markaana ay saameysay nolosha dad iyo duunyo ayaa hay'adda Kandhaleeto kaashanaysa hay'adda IFO waxay biyo iyo caws gaarsiiyeen deegaanada Duruqsi, Haaji Saalax, Ceeg, War Cibraan iyo Fiqayoob ka hor intaan cawskan iyo biyahan la gaarsiin waxay hay'adda Kandhaleeto sameysay xogororin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi waa kuwan gudoomiyasha deegaanadaasi oo ka warramaya sida looga hortagi karo abaaraha soo noqnoqda. Biyuhu anaga ceegahan waxay naga soo dhacaan dhowr meelood bay biyuhu ka soo dhacaan iyagoo soconaya meesha markaa biyuhu galaan garagarada meel la yidhaahday ku hoydaan. Waddadina way go'antahay, waa aragtana dadku way soo marteen, waddadu way go'antahay. Waddanka intaa leega waddada waxaa ka gooyey boholaa u yeelana waa biyaha iska soconaya. Biyaha haddii weelqabati loo sameeyo, dhaamam loo sameeyo, haa biyuhu way hakanayaan. Oo biyaha la kala xidho oo la kala sayriyo oo hareeraha loo kala duwana dhulku nabaad baa ka soo baxaya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa in dhaamam waaweyn la sameeyo. Way ballaarantay degmadu ilaa 15 magaalada xukunta, markaa riijinkeedu uu ballaaran yahay. Markaa dhaam weynoo ilaa 2400 isweera ayaa ka bixi kara oo waraabin kara. Markaa aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa inay dhaamka noqoto oo ay noo maal geliso. Had iyo goor marka raxmadu daado, biyahaasi waxay socdaan 12 saacadood bay socdaan biyahaasi. Biyahana dhaafaya 12 saacadood bay socdaan. Awood aanu kaga faa'iidaysanaa baanaan lahayn. Haddaanu dee meel ku shubanno kayd dhiganno, waa nagu filaayeen 3 bilood oo jiilaala waa nagu filaan lahayn. Laakiin awood aanu kaga faa'iidaysanaa baanaan lahayn. Waxaan ku codsanaynaa hay'ada iyo hay'ada kale iyo ciddii awood laba waxaan ku codsanaynaa Ilaahay baa awood leh in dhaam weyn loo sameeyo oo kaydaho dadku kaga maarmo abaartan kaga baxo. Xugurintaasi kadib waxay hay'adda Kandhaleeto bilowday inay deegaanadaasi gaadhiso biyo iyo cawsa, waxaana deegaan walba la gaadhsiiyey 2 booyadood oo biyaha iyo gaari cawsa. Marka laga reebo deegaanka Ceega oo 3 booyadood oo biyaha iyo gaari cawsa la gaadhsiiyey, iyadoo loo eegayo baahida ka jirta halkaasi, waxaan joognaa degmada Haaji Saalax. Maanta halkan waxaa sharaf noo ah anagoo ah hay'adda Kandhaleeto inaan maanta ku wareejino maamulka iyo degmada iyo dadka reer Haaji Saalax xoogaa wax tara oo laga taray xagga abaaraha, kuwaasoo ah 2 booyadood oo biyaha iyo 126 buur oo cawsa, kuwaasoo loogu talagalay bulshadan abaaruhu aafiyeen ee aafada xoolahoodii ka dhammaysay. Maanta mashruuca kan oo inaga caawisay hay'adda la yiraahdo IFO wax loogu talagalay in 10 qof oo bulshada xoolo dhaqatada ah ee waxaan kugu yiri noloshoodu ay ku xidhan tahay xoolaha in lagu caawimo. Mashruucaasoo maanta aanu halka kan ka bilaabayno qaybintiisii waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda IFO ee kasoo caawisay bulshada tan iyo hay-adda Kandhaleeto qabanaysa. Haddaba maanta waxaan ku reejinayaa xogayihii degmada. Dadka deegaanka ayaa ka mahadnaqay biyaha iyo baadka xoolaha ee lasoo gaadhsiiyey. Hay-adda Kandhaleeto mashruucan fulinaysa iyo hay-adda IFO oo ka caawinaysa, waxaan soo gaaray 126 buur oo cawsa iyo 2 booyad oo biyaha. Marka intaa ka yimaado deegaankani aad buu ballaaran yahay, dadka la siinayaana way kooban yihiin oo 10 qof weeye. Marka baahida meesha taalla kolleyda ummaduna way dareemi kartaa. Marka hore Ilaahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa labada hay'adood ee iska kaashaday ee noo keenay biyaha iyo cawska. Anigoo ah maamulka degmada Wadafaan, waxaan halkan kaga gudoomay hay'addan Kandhaleeto ay caawinayso IFO. Waxaan halkan kaga gudoomay 126 buura cawsa, 2 booyadood dadku booyad qura sheegeen, laakiin gaariga wuxuu qaadayay laba ahaan buu ahaa. Labadaa booyad waa ka gudoonay iyo 126 caws dadkii loo qoray ee dan yarta ahaa ee loogu talagalayna waa la qaabilsinaya. Waxaana soo gaarsiisay deeq caws iyo biyabale hay-adda Kandhaleeto iyo IFO oo iska kaashanaya. Iminka waanaga ka gudoomayna waa hay-adda inoo keentay cawska, aad bay ugu mahadsantay iyo inta la socotaba iyo biyahaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantiin hay-adaha ee saaka halkan lagu gudoonsiiyey 2 booyadood oo biya iyo gaari cawsa ayaanu halkan kaga gudoomanay saaka. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Gudoomiyaha gobolka Togdheera ee hay-adda kaydka raashinka qaranka oo goobjoog ka ahaa qaybinta biyahaas iyo cawskaas ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda Kandhaleeto iyo hay-adda IFO ee maalgeliyay mashruucan. Qutal daruurigii oo qaali noqday, xoolihii aan la iibsanaynin,
waxaas dhan baa isu raacay marka runtii waa xilligii loogu baahnaa maanta in dad iyo xoolba waxay quudan lahaayeen loo keeno aad iyo aad mar labaad ugu mahadelina hay-adda Kandhalayd runtii oo maaragtay waxaan leenahay intaa in ka badan iyo hay-adda FAO insha allah ee maaragtay maalgelisayba intaa in ka badanna waanu filaynaa insha allah maxay si degdeg ah in loo soo gaarsiiyo dadkan intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta hay-adda Kandhalayd iyo saraakiil ka socday hay-adda FAO kormeer ku sameeyeen deegaanada laga qaybiyey biyaha iyo cawska si loo ogaado in dadkii loogu talagalay biyaha iyo cawsku ay gaadheen. So Kandhalayd reached it to us, IFO, requesting for support to help the vulnerable communities in these areas. Yesterday we were in one area which is Wall Emran. We were there, we saw the same people like you who are also affected. And today we decided to come here, to come and see. I wanted to come and appreciate by myself the situation which you people are going through. And whether the help that we provided has really reached to the ground and you've benefited from it. And also see maybe in future what else we can do to alleviate the program or mitigate the challenges that you have. I'm also happy to see firsthand that the animals are feeding and they are also drinking water. Which is part of the support that we provided. Shafiqi Muhammad Ibrahim, Sab TV, magaalada Burce, xarunta gobolka Togdheer. Qoonmaal, Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.